dadweynahani ayaa cabasho xooggan ka muujiyey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyagoo sheegay inay baloodho ay ku lahaayeen iskuulka agoomaha ee kantaroolka cusub ee galbeedka magaalada Hargeysa ay dowladda hoose ay ka qaaday iyagoo sheegay inay dowladda hoose ay dejinayso dad ay ka soo rarayso waddada boqol iyo kontonka oo ay deganaayeen dad shicibi una soo rarayso goobtani ay dadweynuhu sheegeen inay leeyihiin iyagoo sheegay inay sharci u haystaan baloodhadaasi dadweynahani oo hadalkiisa kala daba qaatay ayaa cabasho xooggan ka muujiyey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxaanay baaq u direen madaxweynaha iyo sidoo kale xukuumaddiisa iyagoo dadweynahani cabashadooda ka hadlayna waxa hadaladoodii ka mid ahaa. Halkan maanta waxaanu isugu nimid dadka, waxaanu nahay meeshan lahaa ee laga iibiyey ee xoolaha ilaahay yihiin gashaday ee cid ayna siinin ee la leeyahay maantana dad baa la dul keenaya laga soo rarayo boqolyo kontonka. waxaan noo aragnaa arrinkaas arrin deelqaafi inuu yahay. ma filanno madaxweynaha waddanka haysta oonu iskaranana si fiican baan igay garanayaa. maalintu waddanka yimid ilaa maalintaan dhaawacmay meel baan wada joognay. waxaan leeyahay madaxweyne, wax badan baa jira. dadka waddanka maanta muxuu ahaa waxaan wareejinaya waxaan samaynayaa waa dad muxuu ahaa adigoo aad diratay oo dee maanta muxuu ahaa dee taladaada leeyihiin waanu ku soconnaa anagu waruma hayne. arrinkan madaxweynaha ku soo gaadh codkayagu baanu ku leenahay, ka fiirsaanu ku leenahay. beertan aynu imika taaganahay dan guud baa jirta, lama doonayo in maxaa ku dhahaa danta guud dadka la dejiyo. waxaa la rabaa danta guud in dana khaas lagu qabso, taasinatu aanu yeelayna hantida gaarka aanu u leenahayna dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 74 ayaa damaanad qaaday. haddii uu naga qaadayo qodobkaas wuxuu u qoran yahay qof kasta oo hanti gaara leh, qof kasta oo hanti gaara leh hantidiisa isaga ayaa iska leh. dowladdu waxay uga qaadi kartaa oo keliya danta guud. danta guud markay uga qaadayso waxaa la siinayaa cawil u dhigma hantidiisa. markaa waxaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo aanu baaq cod dheer ugu direyna aniga maayarkana soo kala gaadh iyo dowladda hoose, waxaanu yeelnayna maaha halkaana waxa weeye xoolaha aanu ku iibsanay 5 sannadood baanu urursanay oo hafta iyo waxaanu ku bixinay silci baanu ku bixinay. maanta waxa weeye yeeli mayna in nin kale oo dhulkii aanu iibsanay la siiyo. iyo aad dantii guud horta waxaa cuntay dowladda hoose dhulkii danta guud ahaa dad gaara ayay ka iibisay. iminkana waxay baabiisay dhul seesan oo dad sharci u haystaan. markaa waxaanu aad iyo aad ugu digayaanu dadka la keeni doona halkaa inaan dhul dowladi leedahay la keenaynin ee la keenayo dhul ay dad leeyihiin. kalguri naftu waa naga xaaraan annaga haddii cidna loogu keeno, naftu waa naga xaaraan waayo masaakiin baanu nahay. seeskii haddii alla dirqaanu ku dhiseena laga dumiyey beertaa haddii alla idhaa halkaa laga burburiyeyna 500 baloor baa laga goostay dan guud oo yaallo oo inta la cunay 4 baloor ku socday lasoo doontay. dad baa laga iibiyey masaakiina, dad masaakiinaa leh seeska la dumiyey iyo aqalka la dumiyey way sawaa. haddii seeska miskiinka laga dumiyey miskiin la keenayo halkay iska qaban karaan. waxaanu dhididka iyagii iyo ku iibsanay oo lacag la naga siiyey maanta in laydhaa ku kala laydin dul saaraya halkii dad ama dan guud laga geyn lahaa wixii dan guud ahaydna iyagu ay dana ay leeyihiin ku qabsadaan ragga maanta magaalada jooga ee dowladda hoose jooga inay ku qabsadaan dana gaara miskiinna miskiin dul saaraan oo shilinka iyagii iyo dhididka iyagii ay doonayaan inay dad kale kaga magac doontaan wax la yeelaya maaha. markaa madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa inaad ka fiirsato wixii dhacaya ee halkan ka dhacaya ee dulmiyada ka dhacaya iyo cadaalad darrada ka dhacaysa maanta halkan inaad ka fiirsato. wax ka weyn baanu kaa filaynay, agoomaanu haysanaa, silic baanu ku noolahay, caruurtii baa naga wada taariibtay. wax alla waxaanu haynaa ma jirto. hooyooyin aada u dhiban baanu nahay oo aada u dulman oon dowladda waxay ku qabaan oo waxtarihii aanay jirin oo la rafaadaysa mid waliba 10 caruura oo mid waliba la silcayso 10 caruura oo dhididkoodiina maanta la yidhi waxaa lagu soo rarayaa reero kale ma yeelayno. waxaanu yeelaynaa maaha, waxaanu kaa filaynayna maaha. markaa waxaanu doonaynaa inaad cadaaladda eegto oo dadkaaga hoos u eegto. waanu ku doorano bacad baanu kuu taagnayn ya maalin walba bacadkaanu kuu taagnayn oo ilaahay naga ogiyo rasuulkaygu naga ogiyo iminkiyo haatanna wax anaan filayn 3 habeen hurda maanaan seexan caruurtaydii waxba umaanaan karinin. 3 maalmood baanu bacad kaa taagannahay. khasaaraha ka dhacay waa taa lasoo duubay ee sibirka iyo seeska meedhan ee sida la isugu burburiyey waa taasoo waad ka arkaysaa TV-ga. markaa waxaan ku leeyahay madaxweyne,
وين هذا فيرس تعتقد كذا كذا وطالسه مدحوينها عادو طاي إنه مدبا مد كذا كفولا معها إنه مدبا مد مرحس كذا مرسي دي مسك معها إلا يسكو وضو العقم معها وحن كوري وحن شيلن كي جو حلال سيستي بقى ما أنت لا لا بقول لكم تكعت الله كذا صور رين أنا كنا شيلن كي جان سيستي هتي بلور كي جدا جود كذا عايزه دوا ووح ما أنت عدو قاد بلاوضي هتي أنا بلور كي جدا جود بيرت جدا جود لقولي يا ما أنا بلور كي لقي بيت جدا جود لقولي لقلي aniga cashuur balayga qaadaa suuq baan fadhiistaa habeen shilin cashuureed igu ma dhaxo xamse jam xuseen xamse wuu star tv hargeysa